dhawaan kulan qadka fogaan arag ay ku yeesheen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedada ayaa waxa ay go'aan ku gaareen in 19ka bishan magaalada Muqdisho ay isku yimaadaan kulan si ay u sii baqadaan hannaanka doorashada dalka iyo sidii dhaqaale loogu raadin lahaa doorashada. Haddaba maxaa ka hirgalay ballanqaadka kulankaasi ay sameeyeen madaxda dowlad goboleedada iyo dowladda dhexe? Haddaba qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo aan makaroofanka la dhex qaadnay ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qaabka ay u socdo hannaanka doorashada ee golaha aqalka sare iyo sidoo kale kulankii maanta lagu ballansanaa in magaalada Muqdisho ka dhaco. Kulankan lagu ballansanaa oo 19ka oo baaqday wuxuu qayb ka yahay bisay la'aanta iyo halista soo wajihi karta hannaankii iyo deganaanshihii siyaasadeed ee jamhuuriyaddan Soomaaliya. Waxay kaloo ay sawir khaldan ka bixinaysaa sida ay wax u socdaan kalsoonidii lagu qabay inaan nahay dad is-aamini karo, waana wax aad u weyn waaye oo foolxumo weyn waaye. Waxaa runa in adduunyadu ay hadda naga niyi jabayaan xaaladda wax loo wado. Waxaaba laga yaabaa inaan bakatar u galno oo koox saddexaad oo aan la garanayn oo dabaysha ay waddo inay ay la wareegaan talada guud ee jamhuuriyadda. Ra'iisul wasaaruhu waa nin aad u fiican, waa nin deggan, waa nin aan anigu taageersanahay shaqsi ahaan, maadaama gacanta kula jiran isagoo dhinac walba wax ka eegaya inuu soo dedejiyo isku dayo. Laakiin ra'iisul wasaaruhu aan lahayn, dadkan waa Soomaali, waa la dhib badan yihiin, si deganaanshaha in lagu dayo. Kulanka iskugu imaanayaan ra'iisul wasaaraha iyo maamulka goboleedyada, waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan aad u wanaagsan oo miro dhal ah. Kulankan waxaan rajaynayaa inuu noqdo kulan lagu sii dardargelinayo doorashada iyo howlaheedii kale. Maamul goboleedyada ayagana waxaan ka codsanaa inay dardargeliyaan doorashooyinka ay soo dhammaystiraan magacaawista aqalka sare. Insha allah waxaan loo sii gudbi doonaa aqalka hoose. Kulli doorashadan way soo daba jiidantay, marka waxaan rajaynayaa inay si maaragtay daahfuran ay ku dhacdo insha allah. Kulanka maanta baaqday maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya aad baa ugu xumahay. Waxaan jeclahay doorashada Soomaaliya in la dardargeliyo oo sida ugu quruxda badan wax soo kordhinaya kulan fara badan ma jirto. Marka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada waxaan ka codsanaynaa inay doorasho xor iyo xalaala ay dardargeliyaan. Insha allah doorashooyinka ka socda maamul goboleedyada si cadaalad ah ayay ila muuqdaan oo ay ku socdaan. Insha allah waxaana codsanaynaa inay doorashooyinka dardargeliyaan maamul goboleedyada oo la iska daayo kulamada iyo khilaafyada soo siyaada iyo marba marka ka dambaysa, doorashadana laga dhigo xor iyo xalaal. Abdullahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasina kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.